waxaan u taaganahay muddo aad u dheer soo dhaweynta agaasimahani hore muxuddin xasan jurus saabey iyo kaaliyihiisa maxamed idriis axmed alfa waxay hordhac u yihiin dadkii la dulmiyey inkastoo qaar ay ku caddaatay ee madaxweynaha qaranku yidhi sharciga la horgeynayaa ciddii eed yeelatana waa la xukumayaa ciddii eed lagu waayana sharaf iyo karaamaya abaalmarin ayay leedahay arrintaas way dhacday caddaaladdii baa la horgeeyey waa la qaaday waxay yeesheen xuquuq iyo inay wixii lagu tilmaamay beri ka yihiin iyaga keligood maahe waa badnaayeen howlwadeenno qaran kuwa gobol saraakiil ciidamo ayay isugu jireen caddaaladdii bay heleen intii ilaahay u qoray oo laga been sheegay waxaan ku faraxsannahay maanta soo dhowayntooda iyagoo hordhac u ah intii kale ee maqan ee dunida dacaladeeda kala duwan jira uguna badan magaalada Nairobi iyadoo la daba socdo baaqi madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo caddaaladdii ay ka heleen hay-adaha garsoorka maanta inay yimaadaan labadan howlwadeen ayaa qorneed anigaasoo horkacay oo Nairobi layga codsaday inaan horkaco oo xamar layga codsaday inaan soo horkaco hal saac ayaan ka soo horreeyey waan ku farxay markaan arkay gegida dayuuradaha aadan cabdulla cismaan ee magaalada muqdisho oo kumayaal kun oo dad uho ay dibadda iyo gudaha u taagan yihiin oo soomaali ka kooban una horreyso bulshada magaalada muqdisho caasimadda waxaa ka dhacaya in boorka waxaan fiicnayn duubabkii magaaladan iyo labeentii magaaladaanoon u kala harin oo soomaaliyeysan oo wiilasha hordhac ah soo dhoweynaayo kuwii kalena sugi doona in laga xirto airboorka aad baan ugu xumahay cali maxamed geed ahaan iyo dhammaan ummaddii maanta ku lugooday goobtaas sidaad igu taqaanaan oday siyaasadeed baan ahay odo dowladeed baan ahay aadna ogtihiin taariikhdan ku leeyahay dowladdaanu inay magaalada muqdisho timaado sidaas darteed wiilasha waxaa sharaf iyo karaam ugu filan maanta soo dhoweyntay arkeen hadda qolkan aan ku jirno waa kooban yahay bannaanka 1,200 taagan oona la socdaa kumayaalkii airboorka tagana guryahoodii ayay aadeen iyagoo niyadoodu aanay wanaagsanayn oo aaminsan farxaddii iyo kalgacalkii ay ku soo dhoweynayeen labada hoggaamiye ee dhallinyarada ahee noo timid oo la sugaayey sidii la rabay inaan la yeelin anigu waa aqaanaa waa higaadi aqaanaa erayada magaalada dadku waxay ay sheegayaan madax qaran arrintaas inayna ku shaqo lahayn ayaan aaminsanaa idiinna sheegaya madax dhexe inayna shaqo ku lahayn oo ayna waxaa samaynaan aan idiin sheegaya waan aqaanaa waxaa jira hudhud la yidhaahdo jaawiil garabay oo jooga xafiisyada oo jooga degmooyinka iyo gobollada oo kala fogaya dowladda iyo shacabkeeda sharafta leh kuwaasaa eedda leh ee ma lahan madax qaran ku fikiri ma karto shacabku dowlad la'aan ma laha dowladduna shacab la'aan ma laha sidaas daraaddeed haddaan ka soo qaadno qoys beeraley ah beertaada waa la abuurtaa waa la waraabiyaa cayayaankae doofaarkaa laga celiyaa si dalageedaad u gurato dowladda beerteedu waa shacabka marka inay ku dheelaysa ma aaminsani shacabkuna inta hor fadhidaya intana maqlaysaba ee qaaradaha dibadda nagala soo hadlaysa dowlad jacayl baa ka hadalsiinayaaba goobta keenay sidaas darteed anigoo u dhexeeya dadkaygan
iyo Soomaalida kaleba iyo dawladda waxaan hor dhac idin leeyahay ka raali ahaada maanta waxa airport-ka idin kaga dhaca waxaanan aaminsanahay wakiilada qaranka ee golaha shacabka qaranka noogu jira goobta jooga iyo kuwa aan fursadda maanta helinba iyo aniga oday u ahba inaan arrintaas aan u istaagayno lana ogaanayo sababta ay ku dhacday maanta ummaddii dowladnimada jecleede aasaaska u aheeday in iyadoo niyad xun ay airboorka ka soo tagto arrintaas iyada ah meel baa la saari doonaa ha ka walwalina loo kala hari maayo waxaan intaas ku darayaa anigu dowlad yaqaan baan ahay iyo in kaloo meesha joogtaa may maqlaysaba dowladi hadday wax tuunto dadka dhanay xirxirtaa ilaan ma taqaano midka eedale iyo midkaan lahayne marka cadaaladda la horgeeyay la baarana waxaa soo baxa midka eedale iyo midkaan eedda lahayn waa habdhaqan dowladeeda ogaada munaasabadani waxay ku soo aaday iyadoo ay jirto murugo qaran ood ogtihiin waxa ka dhacay gobolka galgaduud waqooyiga galgaduud magaalada cabuuqda waxa ka taagan waa ogtihiin xasaradaasu waxay sabab u noqotay in madaxda qaranku kulli ku mashquulsan tahay xalka meeshaas airboorka saaka markaan imiday diyaarada ayaa ka kacaya wufuud heer qaran iyo heer dowlad goboleed xildhibaanaya waxgarada ayaa ku qulqulayay cabuuda xasaradda ka dhaca waxaanan aaminsanahay madaxda qaranku inay sidaas ugu mashquul yihiin si dowladda sumcaddeeda loo ilaaliyo oo jaawiilgarabayaan kaloo dowladda dhiba inay ku dhex jiraan aan aaminsanahay sidaas darteed waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maanta dhacay iyadoo bilow ah dowladda madaxdeeda ugu sarreyso madaxweyne xasan sheekh oo baaqiisa iyo cadaaladii ay dadku heleen aan ku shaqaynaynana waa kala hadlaynaa waxaanan rajaynayaa in jawaab fiican ay ka timaado intaa kama badi karo sababtoo ah waa la daalan yahay aniga xalay 9 saacan soo kacay 1 saacan ka soo horreeyey saamey iyo idris iyagana waxaan leeyahay suugaana laydinkula dardaarmay khudbadaa laydinkula dardaarmay bulshada meeshaad uga jirteen ood qaranka uga jirteen inaad uga sii jirtaan radiin rajaynaya kaftan haddaan ku daro airboorkan muqdisho uguma horraysiin mas-uuliyiin ka soo degtee bannaanka kumayaal u taagan yihiin ee lagu dhibay kow maaha labana maaha waxaanba dhihi lahaa dallacaadadka heli doontaano waa lagu wada dallacaa marka airboorada isku dhibo marka hambali aan idin leeyahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.